iyada oo maanta ay ku beegan tahay maalinta loo asteeyay nadiifinta ololaha nadaafadda ee caasimadda Hargeysa ayaa gudoomiyaha degmada Gacmadheere ee caasimadda Hargeysa iyo sidoo kale bulshada ku nool degmadaas ololaha nadaafadeed ayaa waxa qayb muhiim ah ka qaatay shirkadaha ganacsi waxaana ololaha nadaafadeed oo socda telefishin qaranka uga warramay gudoomiyaha degmada Gacmadheere ee magaalada Hargeysa waxa uuna bulshada ugu baaqay inay si weyn uga qayb qaataan nadiifinta ee ka dowladda hoose ahaan anaga waxa naga go'an inaan guud ahaan caasimadda Hargeysa gaar ahaan degmooyinka aanu majaraha iyo maamulka u nahay ee aan xilka u hayno inaanu ka shaqeyno oo ugu adeegno habeenii maalinba si hufnaan daacad ah si ay caasimadda Hargeysa noqoto caasimad cagaaran oo bilicsan oo qurux badan bulshada reer Hargeysa waxa laga rabaa inay u dabacsanaanaad ay maqlaan waxa uga imanaya wacyigelinta iyo wargelinta uga imanaysa golaha deegaanka caasimadda Hargeysa ee uu hoggaaminayo duqa caasimadda Hargeysa wixigeenka duqa caasimadda iyo xogaha fulinta reer Hargeysa maanta waxaa looga baahan yahay inay u dhaganuglaadaan oo ay runtii ajiibaan awaamiirta iyo talooyinka ka soo baxaya madaxda qaranka ee u sarreysa dowladda hoose gaar ahaan maadaama dowladda hoose tahay hooyada bulshada dowladda hoose waxay diyaar u tahay inay habeenii maalin idin adeegto idin nadiifiso wadooyinkiina goobaha aad maraysaan bulshadana wax looga baahan yahay marka inay u dabacsanaadaan bulsho waxaan kaaga digaynaa in wax haba yaraatee barande ah waxyaabaha wadooyinka xiraya aanan samayn bulaacadaha ama mamnuuc dibadda laga samaynayo qof waliba bulaacadiisa ka samaysto gudaha inbaga waxaa cadibada ugu badan haysta waxay ahayd wada bulaacado ilaa saaka ugu yaraan 12 bulaacadood way ka badnaayeen intaanu halka ka baabiinay marka waxa weeye qof waliba waa inuu qorshaha iyo dhisaynka shaqada ku darsadaa inuu bulaacada ka qoto gudihiisa barande